gudoomiyaha cusub ee jaamacadda Burco Saleeban Diril Cabdi ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkii jaamacadda Burco oo si ku meel gaar ah u sii hayay gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Burco Professor Ismaaciil Carraale. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyay xil wareejinta oo ka qabsoontay hoolka jaamacadda ayaa ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer kan degmada Burco, taliyaasha ciidamada booliska Asluubta, gudoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulka, macalimiinta, ardayda jaamacadda, ganacsato, abwaaniin, salaadiin, cuqaal, maamulayaasha jaamacadaha Nugaal iyo Sanaag University. Ugu horreyn Professor Ismaaciil Carraale oo hadal dheer ka jeediyey munaasabaddan ayaa iftiimiyey waxqabadyadii kala duwanaa ee uu hirgalay waqtigii xilkan hayay, waxaana uu madashani ka ballan qaaday inay soo dhaweynayaan gudoomiyahan cusub isla markaana ay si fiican ula shaqayn doonaan. Gudoomiyaha cusub ee jaamacadda Burco Saleeban Diril Cabdi ayaa isna ballan qaaday inuu si wanaagsan u maamuli doono jaamacadda, waxaana uu ka codsaday macalimiinta, ardayda iyo shaqaalaha jaamacadda iyo sidoo kale guddiga sare ee jaamacaddaba inay la shaqeeyaan isla markaana ay meel uga soo wada jeestaan horumarinta jaamacadda. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed ayaa isaguna soo dhaweeyey gudoomiyahan cusub, waxaana uu ballan qaaday inuu si wanaagsan ula shaqayn doono gudoomiyahani. Gudoomiyaasha jaamacadaha Nugaal University Cabdirasaaq Lafoole iyo Sanaag University Xasan Baasho oo xafladani ka hadlay ayaa u hambalyeeyey gudoomiyahani cusub xilkani loo magacaabay, iyagoona sidoo kale gudoomiyahani si wadajir ugu dhiibay inuu ahaado gudoomiyaha guud ee dalada ay ku bahoobeen jaamacadaha bariga Soomaaliland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda Burco Maxamuud Aadan Dheri, maayir ku-xigeenka degmada Burco Axmed Cabdifalay, macalin David oo macalimiinta ajaanibta ay ka howlgasho jaamacadda Burco, iyo abwaan hore walwalay oo mudashani ka hadlay ayaa dhammaantood iyaguna si isku mid ah u soo dhaweeyey gudoomiyahan cusub, waxaana ay Ilaahay uga baryeen inuu xilkan u fududeeyo. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo ugu dambeyntii soo xidhay xafladani ayaa waxa ugu mahad celiyey Professor Ismaaciil Carraale intii uu xilkan hayay oo uu sheegay inuu soo gaadhsiiyey jaamacadda meel sare islamarkaana uu si fiican u soo maamulay, isagoona ku soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub inuu halkaasi ka sii qaado hawsha jaamacadda, waxaana ugu baaqay qurbajoogta gobolkani inay ka shaqeeyaan horumarinta jaamacadda Burco. Ugu dambeyntii gudoomiyaha cusub ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey xilka jaamacadda Burco, waxaana uu gudoomiyahani Saleeban Diril Cabdi uu noqonayaa gudoomiyihii afraad ee soo mara jaamacadda tan iyo waqtigii la dhisay jaamacadda Burco. Cabdisaaq Farax Cabdillaah, Burco.